waxa degmada Portland si official ah u soo gaaray wafdi ka socda hay'adda UNICEF oo ay hoggaaminayso wakiilka hay'adda Soomaaliya u qaabilsan Marwo Wafa Said Abdul Latif oo runtii shaqooyin badan ay muddadan dambe ay degmada Portland ka qabanayeen waftigan ujeedka uu degmada Portland ku soo gaaray waxa weeye in uu booqdo xarumo runtii degmada Portland muhiim u ah oo ugu horeeyo isbitaalka weyn ee degmada Portland oo dhismihiisu meel fiican marayo oo ay fangareynaysay ama fanka ay bixinaysay hay'adda UNICEF isbitaalkaas oo ah isbitaal casri ah oo runtii ka duwanaan doona isbitaalada ka jira Puntland insha Allah gabagabada ayaa ku dhameystirmo waftigu meelaha uu booqanay ka mid tahay oo soo booqday sidoo kale waftigu wuxuu booqday xarunta wakaaladda biyaha degmada Portland oo ay muddo badan taageerayeen gacantana ay ku hayeen shaqooyin badan ay ka qabteen haddana la rajaynayo in shaqooyin badan inay ka qabtaan shaqooyinkii ugu dambeeyay ay ka qabteen hay'adda UNICEF wakaaladda biyaha degmada Portland horumarinteeda waxa ka mid ah dhismaha ceelkii ugu dambeeyay ee degmada Portland isla markaasna mashruucda SDM-ka oo solar-ka lagu shaareeyay ceelasha degmada Portland mid ka mid ah ujeedka ay u tageen maanta waxa la yiraahdo xarunta wakaaladda biyaha ee degmada Portland waxa weeye sidii biyaha degmada Portland loo horumarin lahaa caqabad kasta oo soo wajahdana horay looga soo socon lahaa loona xalin lahaa isla markaana dadka ay loo gaarsiin lahaa biyo ku filan haddana si xal caafimaad leh waan uga mahadcelinayaa hay'adda muddadii ay na taageeraysay oo ay naga taageeraysay horumarinta biyaha degmada Portland xilligan oo runtii lagu jiray xilli abaareed oo xilli adag waxaan rajaynayaa insha Allah in duruufaha iyo baahiyaha iyo cabashooyinka iyo codsiyada kala duwan oo maamulka iyo shacabka degmada Portland uga yimid in insha Allah hay'addu tixgeliso sidoo kale waxay hay'addu booqan doontaa insha Allah waxa la yiraahdo xarunta xanaanada caruurta ama sida kale aad u dhahno child protection-ka oo la yiraahdo safe house Portland taas oo runtii waxa la yiraahdo xarunta taas oo runtii waxa la yiraahdo xarunta waxa la yiraahdo sheeg ciyaalka iyo dhallaanka soo koraya iyo protection code iyo horumarkooda ka shaqeysa aad iyo aad baan runtii hay'adda uga mahadcelinaynaa safarkan quruxda badan oo sharafta leh oo ay nagu soo gaareen waxaan rajaynayaa insha Allah muddadeena la joogaan hadii Ilaahay idmo inaan wax badan isweydaarsan doono waxaan iska wareysanay xaaladaha abaaraha iyo duruufaha ka jira dalka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano sidii bulshada reer Portland iyo guud ahaan Puntland ba horumarkooda iyo wanaagooda looga shaqeyn lahaa dadka tabaaleysan loo caawin lahaa aad iyo aad baan mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaah Moogta macmil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam